ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay in ka badan 6 kalena way ku dhaawacmeen kadib qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo baqrinnimadii caawa ku qarxay wadada Makkah al-Mukarrama gaar ahaan inta u dhaxaysa hotelka Ambassador iyo isbitaalka Darul Shifa ee magaalada Muqdisho saraakiisha ciidamada booliska ayaa ii xaqiijay in qarxani uu sababay dhimashada 3 qof halka ay ku dhaawacmeen 6 qof oo kale inkastoo khasaaraha uu intaasi ka badan karo qarxani ayaa markii uu dhacay waxa wadada Makkah al-Mukarrama mar qura laga maqlay rasaas faran badan oo ay ridayeen ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo goobta ka agdhowaa qarxani ayaa ku soo beegmaya iyadoo maanta duhurkii qarax kale uu ka dhacay inta u dhaxaysa Sanca iyo Sisi ka soo horjeedka iskuulka Maxamuud Axmed Cali kaasoo dhaliyay khasaare kale waa qaraxii labaad oo toddobaadkan gudihiisa ka dhaca wadada Makkah al-Mukarrama axaddii lasoo dhaafay ayay ahayd markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa la dhigay wadada uu ku hor qarxay goobo ganacsi oo ku yaalla agagaarka isgoyska dabka ee wadada Makkah al-Mukarrama maxamed macal mustaf kalsan tv muqdisho